بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة ونكسن داود يا ملك شدلو يدعال لدك جوكتان ومرك هلا إيو آيرو تي في وبرنامج أنك قاهل دولنو إسبدل السياسة دل إيكا عرتي أما كالسعودة جيسكا أفريكا إيو قوم يدها جيسكا أفريكا دقن إيو أرما بدن أو أرمانتا هل كان كسو قاهل دولنو وحان قاهل دولنا سيدو كالا سياسة دها جيسكا أفريكا أبارها باسن إيدتك إنها لكيي أرما حسن دول استاقي دولنا برنامج كا وحايقو مرتيع مدن رشيد عبد الله غالب او كميدا هالدور كصوماليين او دغن مغالدا لستر عرق انجليزكا مدن رشيد كوسو نو ايرو تي في وان دو هي فيصل وان كسلام يا اديغا يو ايرو تي في يو تدخو خين ايرو تي في با يا دمان وي هي مدن رشيد سو دوين كديب بالمركه كوباد رشيد وا كوما بالنلا وداك قفكه رشيد يا دلشادادي هلكا كو بربارتي waxbarashadaadi ku soo dhawaa markale Faisal waxa weey nin horta dhulkeena wada mareynta badan yaan ahay dhalashadayda waxaan ku dhashay Djibouti magaalada Djibouti ayaan ku dhashay muxuu aha waxaan ku barbaaray dhulkeyga Soomaaliland oo yaqaanow de markii hore Soomaali wada ahaan jirtay magaalada Dila ayaan ka bilaabay dugsigii hoose dugsigii dhaxana amood iyo school gabiile ku yeelo qalax loorin jiray labada dugsigii sarna waxan ma taqaanaa ka sameeyay Hargeysa oo dugsigii loorin jiray farsamada gacanta ayaan ka bilaabay kadib waxaan ha qoloyinkii karaaniyada loorin jiray clerical training center CTC school loorin jiray waxa baxay marka waxaan gali jirnay school police halka qoloyinka Secondary-da caadiga ka baxay madqan xaalada gali jireen anagu school police baan galnay school police markii aan madqanaa anagu ku jirnay ayaa la noo qaybiyay maxuu aha shaqooyinka ku shaqeyn lahayn baxtiya nasiib aniga markaa waxay igu soo haagtay xisaabiyal baan ayaa nahayn madqanaa schoolka inta badan halka inta aadan gaarin waa runtii waa arin aad u xiiso badan jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan magaalada caasimadda Djibouti xaafadda Kaartaseen baad ku dhalatay waxbarashadaadii Dila Camuud Qalax yani gabiile iyo Dila iyo Booloma dabadeedna Hargeysa kadib hadana Xamar uu wareegtay ma sidaasaa ha way yahay deni galbeed iyo dhulkii dhan kulan saday baa taay ku soo markaa iskool bulshii aad ka gashay wakii waka Xamar ku yaalam ya ha di wax way waqti systemkii kacaanka ayaa ha arday markii iskoolada dhameeyaan in tababar amba iskool bulshii lagayo amba xalane lagay way marka anagu maadaama aanu ma taqaanaa xisaab iyo lahayn waxa la nagu xireeyay iskool bulshii iskool bulshii marka saddex bilood baa haddii saddex bilood markaan dhameeyo inta aanu dhameysan baa ma taqaanaa baqtiyana siilo noo qaaday shaqooyinki oo koobna gabdhaha koobna wiilasha magacdoodu waxa ka asa ani waxa igu soo haagtay marka meeshii loo jira maxay ahayd raashinka qaabisan maxay ahayd waxaan waxa waxa loo dhigay inji xisaabiye inji bay u soo baxay in ma taqaana Hargeysa la keeno markaan dhamaystay in ku soo socda Hargeysa ayaa walaalahay oo iga weyn markaa carabaha joogay ee la saado mid kino weyn aba yiri oo taqaana nin dafdaflaat oo ma taqaana dhexgal badan lacagta ma taqaana ayaa cunayo hadhowna xataa xoolada duurina lagu qaaday midda ayna waatay waxbarashiska ayo waxbarashaan ma taqaana aanu ka bixin anagu waxbarashatay waye oo wiil ma taqaana waxbarashada nadaam qofta ay tahay waxbarashada iska sii biirso waye taa yogi waqtiyada de ugu horeeyay baan ma taqaana ku jirnay waqti hore ahayd waye raadi kale uu geeyay walaal dana hadaan waqtigi sheegay waqti hore ahayd waye waye aan kula daday imi kala ma ogolo dadku way ma jecel runtii waan ka soconaynaa rashiido waxaan doonayaa hal mar kugu celiyo Djibouti oo aad tiri waan ku dhashay dabcan xilligaasi waxa ligii gobnimada loo ololayay baan jeclahay hadii aanan qaldanayn dalka Djibouti dadku inta badan xurriyad la raadinayay Soomaaliya iyo meelo badan Soomaali galbeed NFDC oo kale ma xasuusan tahay waxaan ma ka xasuusan tahay kacdoonadii markaa ka jiray Djibouti iyo waqooyi iyo gobol dhulkaasi
رشيد ماذا مغلسا يو متقنا دي تينيج بنا عيال كي دغ حتوري بنا وي هي عسكرتي كدغالتي دغالكي لبا دي ادونكا waxa loo rin jiray ana ku dhashay Djibouti ee Francisca Guesi isdi way Rashid ma maglisa ha aad ka wakaga go'aya internet kaga tusay inuu daciif yahay ku soo hadaan maglisa وسوع رشيد وداد مغلسو الو رشيد انت كما هيو تي لي جو فروم بانا واي هي وسوع داد مغلس رشيد وعد كاغا انك سو وي توسي انترنت كاغا انه عاد ضعيف هي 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 وسوع وي بالو قالي او داد بدن با كو تيغي او متقنا نفتوديو na oo jabhad ba jistay FLCS loorijiro jabhada xoreynta ee Djibouti ee xaga kale ma taqaana Xasan Guuleed iyo Diini iyo Umar Kamil Warsame oo Cirgoon loo yaqaanay waxa haragii madaxda ahaay ma taqaana delegation iska qayb galay shirarka adduunka ka qayb galay baahay marka halkan dheer buu ahaa wax weeye oo umadani ku baabaday oo dad badan ku baabay buu ahaa wax ma taqaan easy ee Francisco oo ogtahay gumaysiyada adduunka ugu kharibeen inuu ka mid yahay ee deeday xukuumad bixinay dad baan marka naftoodii u horay alxamdulillaah maanta Djibouti waa xor marka muhiimku waa in ma taqaan ay dadkii hadda xor yihiin un baa important wayahay waanu ka gudbeynaa dabcan barnaamijyadeena dambana ayaanu qayb ka soo qaadan doonaa arrimahaasi mudane Rashid waxa igu maqlaa inaad qayb ka ahayd wasaaradda filimaanta Soomaaliya ee afafka turjumi jirtay ee goormeed ku biirtay ee wasaaradaasi afka ama luqadda aad turjumaysay maxay ahayd ku soo dhawaa markale wax wey shaqaal kama lahayn wasaaradda wax wey anigoo arday oo indhi jooga oo mataqaan jaamacad ku jira ayaa misbaranay nimankan producers ka filimada sameeya kuwa filimada sameeya producers baa la yiraahdaa actors kuwa kuwa mitala marka nin muslima oo ragga filimada sameeya oo Nazar Khan la yiraahdo ayaanu isbaranay marka isaga hawsha ay galiyay inuu ma taqana filimada hindiga sidee uu dinkiinu ku yahay ma lagu daawadaa marka sakuraha ah baa loo jiceliyay marka suul ka waran hadii isagoo af Soomaaliya ay helaan dadku maxaad u maleysaa waxa si fiican sabab ku jiro ma taqaan dadku in ma taqaan action key iyo wixii bay la qabsadeen QF kooga haday aan ku si fiicnaanaya way marka suulan ku caawiyo hawsha maad galiyo ha siyaasa ku bilaa marka India joogtay wax barasho India uu joogtaa wax barasho India uu joogo waxa weey sanadkii u dambeeyay master kan ku jiray way alxamdulillaah waan ku guuleysanay filmkii waan keenay Djibouti marka ka bilow way Djibouti si fiican buu ma taqaana uma taqaana ay dadkii aad bay uga heleen si fiican uu socday kadib aan haddana geeyay Soomaaliya waqtigii ma taqaana de Soomaaliya iskuul jiray hedo waxa ka bilownay Hargeysa Hargeysa haddana boorama burcaan geeyay burcaan markaa uu xumaa sinimogoogu xumaa xamar bar haddana geeyay marka marka ma filimaan taxana ah oo aad toos u turjumaysan ba mise بسوا فيلمات اللي داوني عدكي ونكب بدشين ما فيلمات اللي داوني عدكي متقنا ده قفكي كهر اللي ما هاي تايت ان سب تايتل ما هاي مركا أرضي دي مش جوكتي من قار يا كريستي يعني رجع يدو مرو كريستي سو قف ولا بقفكي ويا خرجت سيسي ومتقنا كبلو ويا wayay in maxaa marka bal waxaad inooga warantaa waxyaabaha marka idin dhibta marka jiray arrimaha bulshada kale wax aad kala kulanteen miya jiray calaqalada ah hawsha awadeen
والله دورته وحاول أدو أدق أو دي يعني ده دائر أو وحبرشني كتشرو أو متقارنة مسكح له فرونت يعني أنا أو متقارنة حتى وقلت لك حسيت أنا كل ده بس ليه هو حنا تصميم كرما لكن ما دام وقت جا وقت على الأرض أو مسكح له فرونت هاي أو متقارنة في القف في عط هاي بقى كم حنا وقت كراوي حجري وكالة فيلم الصومالية دخل إلى هذا هو منو بليه هذا وكالة مويان عد كله أو برايس اللي ميكين كري لكن ما دام هو حصوبة كسو كرليني أبي دولو دوغهش وي أو أبي نوصر دوغيس إن كستو وقت كالقورو أو متقانا وقت يدن السور دوان علاضحن صومالي دولو دي دحي متقانا دعيتان كيجي حيدو متقانا تاسا نقع متقانا نجد سيوحا مشروع عالتي عم بوهاك شوي ويهي ان طبعا قيبهن دبا ku soo qaadan doona san hor u sheegney in waan ka gudbeynaa in waxa jira mudane rashid madama aad geeska afrika oo dhan aad aqoon u leedahay way aragnaad u tahay isbeddelada siyaasadeed ba jira somalia djibouti ethiopia in isbeddeladaas waxay u muuqdaan kuwa isku yara eg oo mararka qaar dagaalo iyo gacan ka hadal dhaliya bal ka waran arrimahaasi iyo waxa laga filan karayo mustaqbalka dambe فيصل وحوي هرت اسبدل حولي وواحد واحد مده هو حق إلهي كسرعته إن متقنا سيد وجود كنا وفي عن متقنا لولا متقنا لولا كان قادنا وفي عن طيب ولقت هرت الصومالي ما أنت وحوي أنت هسوا دولة دول أما أنت هسوا معمول أي متقنا نقطي هوا هتدور الصومالي مركز حتى نتقن كل خدرت وات الصومالية وحنا في عن إني سدجن ومتقن أي متقن أي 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 كوض الشقين يعني سكحلين هنا أي وجهة ما في عن ويحوي ودافع وحقبائل ودافع وقومي مركز قومي دي ده صومالي أتكلم عليه مركز dad ki soomaaliyeed waxa fiican inay ma taqaana wixii ma taqaana dhixdooda ay goolu dhinac u dhigtaan oo ay taa u wajahaan qoomiyada han soomaali ahaan ay u wajahaan ayaa fiican way wax way de qabiil meel hoos u noqonaya marka ay ahmaar iyo ma taqaana iyo tigre iyo ma taqaana orom ay meesha marayaan de xeer hebel ma shaqaynayso marka waxa weeyii horta inay ma taqaana ay aad arinka uma taqaana yani uga baaran deegaan ba fiican oo aanay ku ma taqaana ku digdigin si Soomaali nimaana ay u gala maaniga la fiican wayahay waxaanu imaneynaa dhinaca iyo gobolka awdal dhawaan waxa jiray wax liyaado qorshe magaaleed ama town planning oo magaalada Boola marruti ka socday guud ahaan Soomaaliland aan inta badan ka hirgelin bal arintaas maxaad kala socotaa maxaa magaalada loogu bilaabay ama ku koobay muxuu yahay mahsuulka ka soo baxay markii arintan la sameeyay bal arimaha wax nooga waran and Faisal town planning ka wax wayo waynu waa wax inuu garanayno oo ma taqaana run ahaan wanaagsan marka sideeda loo raaco laakiin dadka reer awdal iyaga oo aan ma taqaana ka fikirin متقنا نولشی داد کوه ایو کارر کی مگه اینو ایت بوده ایو کدک دیگه وایو من تا سومالی و دکتر حجر آواره اجرا داد کی ویج لعسینی شقام ها داد بقول کی با تدوات داد کی وابد عمل یعنی مگه یه راینو گلی بچیلو واحد یار توصی آدم ماتسن بچیلو اگر این عکلو یار توصی خصوصا dinaa kala ha ku soo ma karaan awdarna waa ay ka sii liitaan waxa loo daa inaan 2% aanay dadku shaqeeyeen marka waxa weey dadku inta badan waxay ka shaqeeyaan dhismaha guryaha madqana iyo waxa kale madqana wadanka oo ka soo baxay la iibinay marka hadda waxa loo daa inaan wixii dhab isla fariisteen oo dadkii ma taqaana maanta wax weey waxa la ii sheegay markaan la xiriiro dhulkii in dadkii wallahi waxa cunaba ay leeyihiin way dadka majority oo amba kooli buuha amba wastaad buuha amba kuwan qaldan dalaaqay haye wixii oo dhan way fadhiisteen
dhinaca kale markaad eegtana kororkii magaalada lafteeda waxa weeye wuu istaag magaalooyinka kalena way socdaane mataqan dee tartanka kula jirta ogo marka waxyaabo badan baa isasaaran faysal oo mataqaana ay ahayd inay ka fikiraan waxa weeye aad baan mataqaanaa anu aad baan ugu xumahay waayo nolosha dadkaa ka qaalisan mataqaanaa dhismaha ninba waxa la weydiiyey la yidhaahdo Ibrahim Miguel Samatar la odhan jiray allaa naxariistay hadda wuu dhintay oo dadka mataqaanaa academicska ahee soomaalida ka mid ahaa gaar ahaan reer Soomaaliland ahaa ayaa wuxuu ahaa raggii mataqaanaa waqtigii ay Hargeysa iyo dhul ku duusanaye yimiday moogtay ugu soo horreeyey kadib wax bayan way kala fukii loo socaro markaas uu yidhi Ibraahim oo ka warran magaaladii maalintii aad soo gashay dhismaha quruxda badan leh iyo mataqaanaa magaalada weynaatay waxa weylo meel fog wax ka arkay yahay mataqaanaa kama fikir waan kaagu dhitaara dhaadheer iyo mataqaanaa guri waaweyn oo la dhisay laakiin aniga waxa igala fiican buu yidhi in dadka maskaxdooda la dhiso oo dadka la dhiso waayo human resource ka wax walba ka qaalisan bilaadiga dadka dhulka lahaa hadday dhammaadaan dee dhulku xufa macno ma laha dhulka horena uu jiray weligiina uu jiri doonaa inta mataqaanaa adduunku jiro uu jiri doonaa laakiin dadkii dhulka ku noolaa haddii loo fikiri waayo waxa weeye nololima jirayso waayahay hadalkaaga waxaa ku jiray korarkii magaalada ayaa joogsaday and magaaladii fidaysay ee dhismaysay ayaa joogsatay miyaad leeda ha way waxa weeye waxaad moodaa caasimadaha mataqaanaa soomaaliya ee mataqaanaa magaalooyinka waaweyn ee soomaaliya ayay ka mid ahayd bowra marka maadaama uu korarkii magaalada u joogsaday magaalooyinka kalena ay socdaan dhismahoogii tartankii mataqaanaa korarka ee magaaladu ay ku jirtay dee waa ka haraysa tii dhaqaalaha ee dadkiina waanagii kasoo sheekayno waxa weeye dadkii waxay ku nool yihiin maanta ninkii kooliga ahaa ee caruurtiis ku masruufayo koolinimadaasi de maanta wax alla wuxuu u karayaa ma jirto marka in waxyaabo badan laga fikirayahay way ku degdegeen okay marka waxaad leedahay magaaladii dhaqaale ahaan way u curyaansan tahay isma ahaan iyo inay magaalada korodho oo caasimad weyn noqotona waa la curyaamiyey marka xalka waayo arrintan yaa waayo cidda waddo oo aad isleedahay way habboonta in lagala hadlo de horta waxa weeye waxaan la weydiinin mataqaana oo lagu khasbay inaana jirima filayaan dadkeena mataqaana dhulka degan ee mataqaana odayada iyo dadkii waxgala weydiisa igu maqaala ah inkastoo anigu mataqaana war rasmi ahayn hadday xataa dadejin lahaayeen oo mataqaana ay shaqada dadejin lahaayeen oo ay bil abalaabilo ku dhameyn lahaayeen xaalku sida uu ka fiicnaan lahaa laakiin hadda waxaad moodaa mataqaana in wixiiba layska dhigay waxaa lai sheegay in la joojiyo total dhismihii wax ilaa inlaanta dhamaynano goora dhamaynayna lama garan karo marka waxa weeye arrin aad aad mataqaanaa aad u liidata weyaan waayo dadkii waxal waxay ku nool yihin maba jirto way waayahay inta haddaan ka gudubno abaaro baahsan ayaa geyiga soomaaliya ka jira meel waliba oo degalka soomaaliyeed abaarahaasina waa kuwa soo noqnoqda haba usii kala badnaadaan ama usii kala daraan dalalka ama wadamada ay maanta soomaalidu gebi ahaanba degan yihiin sidee baad u malayn karaysaa in loo maarayn karayo abaarahan sicir barar baa dhinac socda dhaqaale xumo iyo burbur baa jira xanuunaa jira arrimahan bal sideed u malayn kartaa in loo maarayn karo faysalow waxa weeye soomaalidu waxaad moodaa dowladnimadii iyo maamulkii inay khalad ka fahmeen waayo waxa weeye waxaad moodaa in cashuurta yare dadka laga qaadayo uun ay dowladnimadu tahay inay u qaateen waayo dhulkeenna waxa weeye roobka daa iyo biyaha mara waad aragtay oo intaasoo baabuur ba u qaadaya intaasoo qof baa ku naf waayeysa lagama fikirayo oo lama odhanayo war at least biyahan si aan u xidhanna
maamulkii yani Soomaali toban dowlad ha samaysato oo wixii dalgu heshiiyeba waa wixii kale moogta oo aanu ma taqaanaa maamul Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda ma jirto. Wixii dadku isku raacaanba waa wixii kale, laakiin inay ka fikiraan maadaama oo maamul lagu dhiitay inaad ka fikirto wixii shalay soo maray ee kugu dhacay inaanu sanadka dambe kugu dhicin oo aad ka fikirto. waxaan mooda dowladdeen Soomaalida inay qaateen cashuurta yaree dadka laga ururinayo inay tahay, maaha maamulku wuu ka ballaaran yahay inaad dadkaaga u fikirto oo aad biyaha Ilaahay siinayo aad u qabato. Xataa iska u qabsan lagu qaban karaa ayaa fiican. Marka waxa weeye waana arrin Soomaali oo dhan saameeyey weeye oo maanta aynu ognahay dhibaatada Soomaali ku dhacday. Mas-uuliyadeena maamulkaa iskale, maamulada iskale. Waya gunaanadkii baaqa aad diraysa muxuu yahay mudane Rashiid? Baaqa aan diray waxa weeye maamulada Soomaalidu meel kasto ay joogaanba inay isku tashadaan oo ay xoogga iyo kartida dadkooga ku tashadaan. waxa weeye adduunka uu noo soo gurmada la odhan maayo, majarafadaha ha la qaato oo biyaha ha la xidho, dowladuhuna waxa weeye inay dadkii tusaan oo ay horkacaan oo yidhahdaan warsaan waxu qabsano un weeye maamulka waxa loo loo doorto ha la isku tashado oo biyaha Ilaahay berrika maalin waa la heli doonaa wixii gaadha sidii loo qabsan lahaa laga fikiro. Waayahay aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Rashiid Cabdullaahi Qaalib oo ku sugan Leicester carriga Ingiriiska oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkan. Mudane Rashiid, waxaan rajaynayaa in dad badan ka faa'iidi doonaan baaqa aad u jeedinaysa madaxdana ay u dhagan nagulaan doonaan. aad iyo aad baan kuu salaamina adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee laynka ku jira. waad mahadsantahay Faisal, aad baan kuu salaamayaa adiga.